lix diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca looguna talagalay aagga dagaalka ayuu Mareykanka ku wareejiyey Kenya sida uu ku dhawaaqay taliska Africom. Hase ahaatee, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Kenya ayaa sheegay in diyaaradahan aanan la soo gaarsiin waqtigii loo baahnaa. Diyaaradahan oo ah kuwa uu Mareykanku farsameeyey ayay sheegeen inuu xoojin doono dadaaladooda bacsiga Al-Shabaab, iyadoo diyaaraduhu xoojinayaan awooddeena goobaha dagaalka. Haddana ma aanan helin waqtigii loo baahnaa, ayuu yiri Samson Muwathethi. Heshiiska lagu siiyey diyaaradaha oo sannado laga soo shaqeynayay ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab ay weerartay xerada Mandabay 5 Janaayo ee 2020-ka. Saldhiggan waxa uu fariisan u yahay askari Ameerikaan ah iyo cutubyo ka mid ah ciidamada difaaca Kenya. Maleeshiyaadka xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa madaafiic ku ganay xerada ka hor inta aysan qaybtooda gudaha ugu daadan. 3 Ameerikaan ah, hal askari iyo 2 qandaraasayaal ah ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerarka oo haatan baaritaano culus uu ku socdo. Wargeyska afka dheer ee New York Times ayaa daaha ka rogay in ciidamada Kenya ay ku dhunteen cooska inta uu weerarku socday, walow eedeyntaasi uu beeniyey taliska ciidamada Kenya. Baashi Cumar, Carlton TV, Nairobi.